horta waxaan ilaahay uga baryayaa in ilaahay u naxariisto dadkii dalkan u soo halgamay, u dhintay, u dhaawacmay, u aabo waayey, u hooyo waayey, maxay ahayday ummaddii reer Soomaalilan ee qayb kasto maxay ahayday ka midaba. Waxaan tacsiid guud ahaan u direyn ilaahay u naxariisto, naxariis jana ka waraabiyo. Waxaanan hambalyeynayaa inta ka nool maanta SNM ee maxaa hayday ilaa maalintii ilaa maanta taagan ee garanaya qiimaha ay qaranimadan iyo quruxdani leedahay. SNM waa suurtagelisay maanta waxaynu haysano 39 sano kabacdi halka aynu taagannahay. Hadaanay SNM jirin, maxaa hayday may jirteen. Hadaan huwantii iyo faqashtii iyo dadkii maxaa hayday ku caanbaxay inay ummadda laayaan, ay dilaan, ay ka dhigtaan waxay iyagu leeyihiin SNM maxaa haydeeyaan ay ka riday aanay jirin SNM. Maanta halkan lama soo gaadheen, alxamdulillah baanu leenahay. Farxad baanu ku seexanaa, farxad baanu ku soo toosnaa, nabad baanu ku joognaa. Ubadkayaga iyo maxaa haydeeyaan iyo waalidiintayaba ay maxaa hayday ku nool yihiin, oon la odhanayn xun iyo xun ku dhalay, laakiin far baa ii taagan. SNM hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay insha allah. Sanadka sanadkiisa oo noqonaya 40 guuradiina insha allah 10 iyo 10 ba waynu samayn doonaa haddii aanu noolahay. Laakiin waxa qaaliya oo muhiima in aan SNM marnaba la iloobin. Wax la iloobi kara maaha, laakiin dadka qaar baa afkooda soo mariya si aan ku habboonayn. Marka waxaan leeyahay adeer, waxay kuu suurta gelisay inaynu maanta halkan taagno inu ka hadalno ta suurta gelisay ee cagaha u dhigtay ama maxay haydayeen keentay nabadan inta ilaahay ka sokeysa waa SNM. Ta maanta lagaga baqayaana Soomaalilan waa SNM. Weli way nooshahay, weli way nooshahay, dhimanna mayso. Waayo inta tafiirteedu joogto SNM way noolaanaysa. Waayo anu haddaan maanta dhinto kuwii aan dhalay baan nool, oo dalkan iyo dadkanba maxay garanaya qiimaha uu leeyahay. Waayo ilmahayga waanu macneeya qiimaha uu dalkan leeyahay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahaydku wuxuu garanayaa waxa loo soo halgamay wuxuu yahay. Nin iska soo raaxaysanayay oo soo seexday oo soo toosay ama beeshin ha soo qaato ayaa intuu maanta yimaado maxay haydaysa soo sharaxay ayaa suurtageliyey. Maxay hayday dad buu lacag ku lahaa may waxa suurta gelisay waa SNM. SNM baa suurta gelisay in maanta nin waliba iska hadlana oo wuxuu doono ku hadlana SNM baa suurta gelisay. Waayo dee faqashtii ma way hadli karaynba ya in laga neefiyo SNM baa suurta gelisay. Waayo ciday doonaan bay wax ka sheegeen iyagoo aan garanayn limitka ay saxaafaddu leedahay private-ka qofka, inaan saxaafad kasta iyo diiniyan iyo sharciyan toona aanad ku xadgudbi karin ayaa haddana waxay doonaan ay ku hadlaan ayaa keenay SNM baa keentay. Haddaanay SNM keenin ninaba muu yimaadeen. Ka maanta intuu iska soo raaxaystay danihiisii soo qabsaday adduunyada intuu kaga yimi ubadkiisii halkan imanaya ee isa sharaxayana SNM baa keentay. Marka SNM hadaanay jirin may jireen. Jiritaanka SNM baanay ku xidhan tahay. Alxamdulillah inuu maanta noo hayo nin garanaya wixii lasoo maray oo ubadkiisiina ka kaxayn, reerkiisiina ka kaxayn, ee ay dhex joogaan, ee ku dhex barteen, ee ay dhex degan yihiin. Alxamdulillah isaga iyo inta mujaahidiinta kale noo haysaba waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waayo waanu ku gamaynaa. Waayo kuwa kale ma garanayno, ma garanayno. Laakiin kuwa aanu garanayno codka waa nugu ridan ama mar haato ama saddex haato ama afar haate. Waayo waxay muujinaysaa wuxuu garanayaa qiimaha ay nabaddu leedahay iyo halka lasoo maray. Markaad leedahay waxay doonayaan inay madax ka noqdaan ninaba inuu dhinto yaa dee umu tegayn dagaalka yaa dhimashay u bareereen. Markaa nin dhimasho u bareeray sidee loo odhan karaa waxaad u samaynaysay? Ma ilaahay bay tala laleeyihin dadku? Ilaahay baa daayey, ilaahay baa u qoray, ilaahay baa garanaya in cid isaga u dhaantaa qofkan jirin. Maxay haydayeen? Waxaana leeyahay SNM waanay jirtay, waanay jiri doontaa, waanay jiraysaa. Nin hadliya nin iska hadlaba kuna seexda kuna soo toosa dalkanna SNM baa ilaalisa inta ilaahay ka sokeysa. Maxay iga maqan warqad yaro halkan laga soo sameeyo waxay faa'iideynaysa bay jirtaa. Nabad baan ku seexdaa, nabad baan ku soo toosaa, anigu inaan nabad ku heesaan doonay meel hidda dhowr leeraaban furtay, kursi baan dhigtaa, midna cagahan saartaa. Taas intaasaan u baahanahay, wax kaloon u baahanay ma jirto. Qaranku weli waad u soo halgantay, qaranku weli wax ma kuu qabtay marka laga yimaado shaqsiyaddaada sida wax loo soo baxday iyo waxa tabcatay? Qaranku muxuu iigu qaba waaye? Sownigaa magaca ku dhexle qaranka lagu sheegaya waa inaga dee, waa inaga isu tagnay, maaha nin keliya yaa
وإن غي سو تجنيهم سو نيجا كل حشرة حظ ليه كل حظ ليه سو تجنا قروح لبنان سو اللي بس ميانا أونسي يجا وراي ترى أونسي لما صاشتك أنت أسمع من دوني ما حكى من دوني مهما ويا هي إن بل هل هسه هسه هاجي مدابو فنانة راتي هسه مدابو ما أنت عارف كسر جنبي حفلة دي بل هسه إنه قاسم حيتها إيه رقم إما ك هسه مرحلة ضوي بهس بلادها إما كمان توه حنو قادنا السنة مؤخر وسعود هكي لوغ تلقري هكذا نواك حاران إيدون قارين هميلا دا هوتا شوي قبن كعدو قوي هلي وانا هيري دونان هنا مودين هبلو هودا دومان ايو إنا نان الكوغو هين السنة مؤخر نددي وحالي يديني هيلك إيه هو جبا ولو هو إيوه وتساش ويقبن كعاد وجوه هلي ونهير الدونان هن مودين هبلو هدردو منايو إن أنا هنلكو جهين أسأل بالله يمكن سويت شيء ده.